sida ay sheegayaan macluumaad kala duwan oo ay Galen Media ka heshay dhinacyada Ethiopia iyo Somaliland waxay isku diyaarinayaan dhamaystirka safgaradka ay ku gaareen Addis Ababa 1 Janaari ee sanadkan kaas oo dhigay in Ethiopia salig military ka sameysato xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya heshiiska ay si weyn u diiday dawladda federaaliga ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay duulan Ethiopia ku soo qaadeen qaranka madaxbanaanida Soomaaliya tan waxay horseedeen xumaado xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal Muqdisho waxay go'aamisay in safiirka Ethiopia ay uga yeerato Addis Ababa halka kan Ethiopia lagu amray inuu isaga baxo dalka Soomaaliya. Ethiopia inkastoo ay talaabada eridii safiirka ee Muqdisho ay u hoggaansatay, haddana safiirkaas ayaa u magacowday dal kale oo Nigeria ah, taasoo muujisay in dawladda Ethiopia ay si buuxda u aqoonsatay in cilaaqaadka ay la leedahay Soomaaliya uu xumaaday. Soomaaliyaduna ay xiriirka iyadu jirtay, laakiin in Ethiopia ay hadda ma qaadin talaabo la mid ah midda dawladda federaaliga ee Soomaaliya. mana xirin albaabka diblomaasiyadda oo ma xirin safaaradda ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mana soo ceyrin safiirkii Soomaaliya ee u joogay Ethiopia si la mid ah sida ay samaysay Soomaaliya heshiiskan hadda dhamaystirkiisa la sheegayo in la dhamaystirayo waxay la xoogaa la xaqiijinay wafdi sare oo ka socda Soomaaliland una hoggaaminaya Muuse Biixi ay tagi doonaan Addis Ababa kadib casuumaad ay ka heleen xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia inkastoo Soomaaliland si weyn ay ugu faantay in heshiisku iyada aqoonsi uu siinayo ay hirgelinayso isla markaana ay fursad muhiim ah u aragto haddana ilaa hadda ma jirto war cad oo si cad u sheegaya in Soomaaliland ay halkan ka helayso aqoonsi buuxa laba ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliland iyo xubna Ethiopian ayaa dhawaan si cad u sheegay in aqoonsigu uu ku jiro waxyaabaha Ethiopia ay ka fakarayso wasiir dowlayaasha arrimaha dibadda iyo howlaha guud ee Ethiopia ayaa qoraallo ay ku qoreen barta Twitterka waxa ay sheegeen in Ethiopia aqoonsanayso Soomaaliland laakiin iyana isla qoraalladooda way ka carreen dib ayayna u tirtireen taasoo muujinaysa Ethiopia inaysan weli run ka ahayn xaalka labada dhinac ama heshiiska ay la galayso dhinaca Soomaaliland. Xuquuq waxay tilmaamayaan Addis Ababa ay qorsheynayso in toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya lagu beego waxa uu muuqda dhamaystirka safgaradkii labada dhinac tan waa dalab ka yimid dhinaca Soomaaliland. ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shafiic ee magaalada Muqdisho inkasta oo dhinacyadu ay weli ku jiraan xaalad walaahowa oo ku saabsan heshiiska sida ay ugu dambeyn meelmar uga dhigi lahaayeen haddana Ethiopianku waxay u arkaan halis weyn oo siyaasadeed iyo mid amniba inay ka soo wajihi karto haddii ay u bareeraan khatar xoog badan oo mustaqbalka siyaasadeed iyo madaxbanaanida Soomaaliya si xooggan u taabanaysa ciidanka Ethiopia ee qaybta ka howlgalka midowga Afrika ee ADMIS ayay dowladda federaalku ku dhawaan sheegtay inay doonayso in Soomaaliya laga saaro lana kordhin mudaxilaadka cusub ee ADMIS ay hadda naawulaysa in loo cusboonaysiiyo waxaana ay sheegeen in tallaabada ciidanka Ethiopia ay qaadeen aysan dhexdhexaad ka noqon karin xaalka Soomaaliya tallaabo kale oo Ethiopia toddobaadkii hore ay qaaday waa in kumanaan ka mid ciidankeeda ay u dirtay gudaha Soomaaliya si ay uga baxaan deegaana ay ka mid tahay maxaas oo ciidanka Ethiopia ku sugnaayeen Soomaaliya waxay kordhisay duul cadaadiskeeda diblomaasiyadda laakiin Turkiga ayaa bilaabay qorsho cusub oo u muuqda in dhinaca Soomaaliya uu caqabad ku noqon karo Galen Media waxay ogaateen dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Juun magaalada Ankara ay ku kulmi doonaan wafdi ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Ethiopia iyadoo ay dhexdhexaadiye ka tahay dowladda Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Faydan ayaa dhawaan u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inay haleen dalabka in dowladda Ethiopia ay diyaar u tahay in wadahadal ay ka gasho is-afgaradka ay la saxiixatay Muuse Biixi laakiin Turkidu waxay soo jeedeen in Soomaaliya ay la fariisato Ethiopia taasna ay tahay waxa ugu muhiimsan ee hadda loo baahan yahay inkastoo ay Turkigu horey dowladda federaaliga u sheegtay in xeebaha Soomaaliya difaacayso haddana Turkigu labada dhinac ee Soomaaliya iyo Ethiopia labada waxa uu ku qabaa faa'iido ballaaran waxaana uu la leeyahay xiriir dheer kaasoo saameyn xoogan ku leh mustaqbalka labada dhinaca dowladda federaalku inay qaado tallaabada ah Turkiga inay aqbasho dalabkiisa ah inay kulmaan labada dhinac waxay ka dhigan tahay inay dowladda ku tahay dhinaceeda fashil siyaasadeed haddii aan maarayn loo helin kahorna Ethiopia aysan ka laaban mowqifkeeda ku aadanaa heshiiska ay la gashay dhinaca Soomaaliland wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal Soomaaliya iyo Ethiopia haddii is aragooda Ankara uu noqdo mid ay Ethiopia garowsiyo ka bixisa madaxbanaanida Soomaaliya inay tahay lama taabtaan safgaradkii ay gaareen ama la galeen Muuse Biixina uu yahay mid wax kama jiraana Soomaaliya waxay u tahay faa'iido weyn oo ay madaxbanaanideeda ku xaqiijisay laakiin haddii iyadoo Ethiopia aysan ka laaban warkaas Soomaaliya wafdiga la fariisato waxaa loo arkaa inay tahay mid qiyaamo qaran ah oo mustaqbalka siyaasadeed ee dowladda ku noqon doona barmadow oo aan si fudud uga fuqi doonin Soomaaliland iyadoo ugu dambeyn tallaabo kasta waxay u sameynaysaa sida ay u heli lahayd aqoonsi ay ka heshay dhinaca Soomaaliya Ethiopia
taaso muhiimad weyn ugu fadhida hadii heshiiska ay si wada jir ah u saxiixaan musabbihi iyo abi ahmed oo xataa aan lagu dhawaaqin aqoonsi Soomaaliland maqaam ahaan Soomaaliland waxay u tahay wax weyn oo ay muddo mnaawleysay laakiin sida ayana ay u maareeyneyso ayaa su'aalo badan ay ka jiraana haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal iyo M-Pesa ballanteenu waa PC